kulankan xarunta guud ee dawladda hoose ku dhex maray mas'uuliyiinta dawladda hoose iyo ganacsatada bakhaarleyda ah ayaa lagaga hadlayay ganax dawladda hoose ku soo rogtay bakhaarada lagu qabto xarumahooda iyagoo iibinaya alaab dhacday oo waqtigii loogu talagalay dhaafay hase yeeshee markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warfidiyaanada la hadlay guddida ganacsatada bakhaarlayaasha ee daruuri iyagoo cabasho ka muujiyay ganaaxa iyo lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay waxaanay taas beddelkeeda sheegeen inay wax ka qabanayaan dukaamada iyo bakhaarada iibinaya alaabaha dhacday waxaanay ka dhawaajiyeen in kulankani uu ahaa mid is-afgarad ku soo dhammaaday isla markaana toddobaadka dambe ay u ballameen waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu hoolka dawladda hoose ku wada shiray madaxda maayarka agaasimaha bilicda dhammaan ganacsatada daruuri iyo ganacsatada waaweyn qaybo ka mid ah waxaanu ka wada hadlaynay arrin xasaasi ah wadanka waad arkaysaan xaalad aad u adag ku jira abaar ayaa jirta ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka ugu horeysa inuu naga soo qaboojiyo abaarta jirta qodobka labaad waxa weeye haddaan dawladda hoose iyo dawladda dhexe iyo dawladda iyo ganacsatada aanay wada shaqayn waxba socon maayaan dhibaato fara badan baa runtii jirtay oo aanu kaga cabanaynay dawladda hoose waxaanu sheegnay sixir ka daran baa leeyahay annagu ma taageerayno in wax dhacay iyo wax la mamnuucay in aanu difaacno waxaanu sheegaynay waxyaabo fara badan inaanu ka wada hadalno maayarka dawladda hoose dhammaantood si fiican baanu sula qaadanay waxaanu ka wacyigelinay dhammaan ganacsatadayada sidii horeba loo sheegay inay ka waantoobaan wixii waxa kaloon ka wacyigelinay in ay taxadar ka sameeyaan wixii dhacay waxaanu u sheegno ka codsannay dad fara badan ganacsada boqolkiiba 99 ma aha dadkooda u quudha wax dhacay inay ka iibiyaan anigoo xubin ka tirsan ururka daruuri ee bakhaarleyda ganacsatada dhexe magacayguna yahay muxtaar cagayare waxaan maanta shir safarka bashagay aan shir la qaadanay maamulka dawladda hoose oo ugu horeeyo maayarka caasimadda markaa si wanaagsan ayaan wax iskula meel dhignay arrintaasi oo ganacsatada dhexe iyo kuwa waaweyn qaar ka mid ah ayaa waxaan isla garanay in cabasho weyn oo ka timi campaign ay dawladda hoose soo qaaday oo aad iyo xadkiisii dhaafay oo aad iyo aad noo dhibay oo ka baxsan culayskii iyo xamilkii ay qaadi lahaayeen ganacsatadu markaa si wanaagsan ayay noo afkarteen la saaray ganaax siyaadaha oo lagu ganaaxayo hal daasad yar oo dhacday ama wax la mid oo aad u yar lagu ganaaxayo 5 milyan 6 milyan 7 milyan sida aawadeed waxaan markaa garanay haddaan nahay ganacsatadii inaan soo nimaadno cabasho ula tagno dawladda hoose iyo maayarka runtii maayarku si wacan u noo garowsaday waanu naga aqbalay waxaanu sameysanaynaa guddi labada dhinac ka kooban oo runtii ilaalisa fayda dhowrka iyo wixii dhacayba haddii la kuudiyo waxa tiri hal daasad ma lagu ganaaxay oo intaas milyan hal shaad daasad haddii qof bilaad disho 6 milyan qof keeba qaadisa runtii dadka ayaa ka qaalisan wax walba laakiinse awr xamilkii waa qaadaa xariq locon ma qaado waxa weeye ganacsatada iyo dukaanleyda waxaan ku boorinaa leenahay ha ilaaliyaan fayadhowrka iyo alaabtooda si aynu ilaalino dadkeena iyo caafimaadkeena